وتاريخ ديال بلهاتنا كينيا وزير كارمه ديبد كينيا مونيكا تشوما يا ورئيس اي بي بي سي دالانتا في صوماليا السيسي وحي كغهد شيء خلاف كنحية لدل كيدا يا صوماليا وحاني شايتين دل كيدو كدور سوغي يوم محكمة دا عدالة دا دونيدا ودعود لبض دل ونحيسا وكساب سن سودين تبدا يسكو هيان هورتالو بشير محمد عطو وزير كورئيس قلي يشايا وغهرين وحويدي معلومات كدل كيدو كهيو قوبها سليدة لغا سهمية يكويا لحدود دبدا يسكو هيو اي كويا دينيان ان صوماليا حراشتي وحاني كوشوابتي It's not the information that Kenya has. ما ها اخبارتا اي كينيا هايسو و اخبارتا اي صوماليا هايسو اي اي دوني دو صوبان بكتاي و ها كبتان لوغا دواقي مركي اي دوني يين ان اي حراشان حرموين كويا لا بدوين تهينديا كواسو اي كجرين حرموين كويا لا دولك كينيا سيدا درتاد شركي تدوبالي فبرايو اي لندن و في حقي جيي هذا كي دولاد صوماليا سيدا درتاد ما اها اخبارتا اي كينيا هايسو اي و اخبارتا اي صوماليا هايسو كواسون كدل برنا إني كانو غضان لوان مراد هذا الشيء وحا تيكتاي إن هدي جواب غبانات كويدان دولاد الصومالية إيدي كرتو إن هد عنقبتين كسو روكتان مركا عنقبتين هذا سياش تيكتاي محين نقون كران We are considering everything. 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 ديار موتين إن دوه غانسنتان غوان والبو كسو بحا محكمتا The history of Kenya in adhering to the rule of law is self-evident تاريخ دا كينيا إيه أه إن أيوه غانسنتو شرعيقا وامد يدا اسمو جنيسا ما قران أيو هدي او جلو ودن دوني دا كويالا او مدحوينيه سي مدحويني كوحيقين كيسا أي محكمتا تغين مد محلي أه أما مد عالمي أه سيدا سي أو قد مرك الله فيريو تاريخ دا أندل أهان أولين هاي وهو غانسنان تا اسقو حكم كالشرعيقا وامد اسفاسريسا مجران ببان كوبنا حقيق دي وحان حبن كان هاي قرم دم دوبي وحان كم من هاي حبنها أبوري محكمة دان سب وحدة أيانا نقوه كان سني تارق دينا أيانا مجنسة and we have complied fully and our history can attest to this حدي لكن الديارو تهين إن دوه كان سنتان قوان والبو كسو بح محكمة دان محيط أي مركة عداد اسكا إيهان جباد دو جيدين إسان دولة دا سومالي those are innuendos from a number of people that want to play politics with this كواسي وهذا الله كإيماني يتردد قدونية إنه أرنتم سياسة ديان مركة أقوه ريسة وحن أقور لي بني ندام كالشرعية والولنا كمقام نصب بطوعة حقيقيين أيان هينا سيدا سويتهي وحن مرغو البدرين سنحي إنه يجران ندامي مران كان أقل الوقح لنكرو كواسوله لنعيو سياسة ديان نتدقن بقالة إيو قناعسي ويشيس لغو قاركرو إيادوان عد بدك أهل ويرن أرنتم درس أيان هاي ولا لو أيان هاي واسور تقل إن أن أرميهينا حلي سنو قليل دبادة نوغييمي إني هوشا سينو قطان وقضب كاسي كان كوعل عليني هدية أنقل اللي يفهمين وحنو ميسان هاي اسكو حكم كالشرعيقة تيادك لا تاريخ دمرك دبلا راعو إي عدايمها حق الشرعيقة وادين فينا داد بدان وحي قبان أركتياه إن أرنتان أن مرنبا لسوها دل غادين حلقة يجرتي دولد دي حي سياد بره محيطة هاي مركا دماء حلقة ندي كسو غالي سوماليا صوفتو حي تهي دبكة متاقنين وحينا إلا تهي إنسو أشا سياد ويدي سو مقدشو وحا أين دونين أياه إنان قيب كنوغو نصي أسد قدها إي مقدشو سيدا درتاد وحا إلا تهي إنسو أشا سي أي مركا هوري مقدشو كجوابتو دولد وي كجرتي دولد أذك با كجرتي مانا أهين أرين أمران كتاقين هاي وايو دود بكا متاقنين حقيق دي واحد وان كرتا حتى مركا أي سومالي أقول يدتي هدي أي نقود جري لهايد فكرات دول بلارسي أه وح قضان أي سمين لهايد مرنبا ما أي نسمين وحان أهين إلا ليها أقوين أي سوماليا سيدا درتاد وحا إلا تهي إن أدسو أشها سيقود دي ذوي دي سمقدشو بشير I think you should ask that question to Mogadishu Bashir. Hadii marka sidaad sheegtay baarintaasi aanan la soo hadal qaadin xilligaasi, maxaa keenay marka inaad ka hadashaan 10 sano la soo dhaafay? It is not 10 years. Ma aha 10 sano. Waxaan ku sheegayaa in Muqdisho ay maxkamad aaday 2014kii. Sida awgeed ma aha 10 sano ee waa 5 sano. Waxaana inta dheer in 7 Febraayo ay ku dhawaaqeen wixii ay doonayeen inay sameeyaan. Sida darteed waa arrin xilli dhow dhacday oo ay tahay inay ku sharaxaan waxa ku qasbaya
inay sidan sameeyaan hore uma ahayn arrin uu muran ka taagnaa muranna kama taagna mana aha inay dhaliyaan arrin aan taagnay xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa dowladda soomaaliya miyaanay saameyn doonin ganacsiga labada dhinac gaar ahaan markaad eegto jaadka kenya ee geysa soomaaliya ma filayno aad baanu isu xakamaynaynaa sida laga yaabo inaad ogtahay waxaan filayaa inaysan saameyn kala yeelan doonin xiriirka aan soomaaliya la leenahay waa mid dhinacyo badan leh laakiinse is-xakamaynteenna ma aha in loo qaato daciifnimo muran idin soo kala dhexgala idinka iyo dowladda soomaaliya miyaanay fursad u hayn xarakada al-shabaab oo ayna ognahay in labadiinu aad dagaal kula jirtaan waxba uma qorsheeyo al-shabaab laakiin diyaargarowga kenya ee ah inay isdifaacdo difaacdo dhulkeeda dadkeeda iyo dadka soo booqda dhulkeeda waa mid lagu yaqaano sidaa darteed uma leexayno qatarta ama cid gaar ah oo doonaysa inay xaaladan ka faa'iidaysato waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino dhulkeena iyo muwaadiniinteena ugu dambayntii marka dad badan waxay ka dhowrsugayaan waxa xaaladan ay ku dambayn doonto marka maxay tahay talaabada xigta waxaan jawaab ka sugaynaa muqdisho taasi waxay ahayd wasiirka khaarijiga ee dalka kenya monica juma oo u warramaysay wariyaha b b cda bashiir maxamed caato duur hubiye ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhaceen gudaha madaxtooyada soomaaliya duqayntan ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii weerar dad badani ay ku dhinteen uu ka dhacay wadada maka almukarama ee aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada soomaaliya dhanka kalena ciidamada kenya ka joogay deegaanka faafaaxdhuun ee gobolka gedo ayaa lagu soo warramayaa inay isaga baxeen aagaasi wararkaasi waxaa faahfaahintooda noo haya wariyaha b b cda ee muqdisho ibraahim maxamed aadan khadka telefoonka ayuu haatan si toosa ugu jira ibraahim weerarkani wuxuu dhacay duhurnimadii maanta ilaa afar hobiye ayaa lagu weeraray xayndaabka ay ku taala xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho iyo dhismayaasha ku dhow hobiyaashaasi mid ka mida wuxuu ku dhacay meel aan ka fogeyn xafiisyada ee guddiga doorashooyinka qaranka oo ku dhex yaala xarunta madaxtooyada guddoomiyaha guddigaasi xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yari oo aan taleefonka kula hadlay waxay ii sheegtay in wax khasaara ah aanu geysan hobiyahaasi ku dhacay meel aan sidaa uga fogeyn xafiisyadooda ku yaala xarunta madaxtooyada hoobiye kale wuxuu ku dhacay dhismaha wasaaradda ganacsiga ee magaalada muqdisho oo ayanaan madaxtooyada ka fogeyn waa dhabarka dambe ee tiyaatarka ee qaranka isagana waxaa la sheegay marka laga reebo burbur yar in aanu wax khasaara ah geysan sidoo kale laba kale oo hoobiye ayaa ku dhacay xayndaabka xarunta madaxtooyada ilaa hadda lama soo warin wax khasaara ah oo ay hoobiyaashaasi geysteen marka laga reebo burbur yar oo meelaha qaar ay ka geysteen waxaana hobiyaashaasi maanta duhurnimadii lagu weeraray xarunta madaxtooyada sheegtay al-shabaab ilaa hadda wax waraa oo kasoo baxay hay-adaha amniga iyo kuwa kale ee dowladda federaalka ahi ma jiraan faadumo weeraradani waxay imaanayaan maalin uun kadib markii weerarkii ugu saacadaha badnaa ee al-shabaab ay ka fuliyeen bartamaha magaalada xarumo ganacsi iyo hoteello ku yaala wadada maka almukarama waata ibraahim dhanka kalena ciidamada kenya ee joogay deegaanka faxfaxdhuun ee gobolka gedo ayaa la sheegaya inay halkaasi isaga baxeen maxaana arrintaasi war ka haynaa saaka ciidamada kenya waxaay baneeyeen saldhig military oo weyn oo ku yaalay faxfaxdhuun halkaas oo ay fadhiyeen tan iyo sanadkii 2012 bishii janaayo markii ay soo galeen gobolka gedo ee soomaaliya qof ku sugan faxfaxdhuun ayaa b b cda u sheegay in saaka salaadii subax ay ciidamadaasi bilaabeen inay halkaasi isaga tagaan kahor inta aanay bilaabin ka bixitaankooda waxa ay damiyeen isgaarsiinta faxfaxdhuun dabadeedna waxay ku baxeen wadada dheer ee grilley ee aada xadka soomaaliya iyo kenya wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in intii ay wadada kusii jireen ay la kulmeen qaraxyo ee wadada dhinaceeda la dhigay laakiin khasaaraha weeraradaasi ay sababeen ilaa hadda lama oga faxfaxdhuun waxay ahayd goob istraatiiji ah waxaadna ka dareemaysaa imaanshiyahoodii ciidamada kenya ee gobolka gada inay ahayd meelihii ugu horreeyey ee ay saldhigyada ka dhigteen waa deegaan isku xira dhammaan magaalooyinka kala duwan ee gobolka ee gedo qiyaasta waxay 80 kilomitr galbeed uga beegan tahay magaalada baardheere ee isla gobolka gedo wararkii ugu dambeeyey ee faxfaxdhuun ka imaanaya waxay sheegayaan in isgaarsiintu ay dib halkaasi ugu soo laabatay islamarkaana dagaalyahanna ka tirsan kooxda al-shabaab ay durba qabsadeen faxfaxdhuun maamulkii deegaanka ka jira ayaa la sheegay inay hore usii raaceen ciidamada kenya waxayna noqonaysaa saldhigii ugu dambeeyey ee ugu weynaa ee kenya gobolka gedo
oo ay baneeyaan marka laga reebo Buusaar oo hadda ay fadhiyaan kuna dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya halkaasna waxa ka muuqata in ciidamada Kenya ay ka soo xirxirteen alaabahooda gudahan gobolka Gedo sanadkii 2017kii ay ahayd markii ay baneeyeen saldhig kale oo weyn oo ku yaalay gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Baardheere oo iyana ay fadhiyeen markii ay Gedo soo galeen 2017kii Faadumo aad ayuu mahadsanyahay kaasi wuxuu ahaa wariye Ibrahim Maxamed Aadan oo nooga warramayay wararka ugu waaweyn ee gudaha Soomaaliya